gudahan deegaanada gobolka Awdale dhacay galbeedka Soomaaliland ayaa waqti xadirkan si weyn looga dareemayaa abaar daran oo ku dhufatay dad iyo dunyaba. Biyaha iyo calafka xoolaha ayaa waqti xadirkan si weyn u sii yaraanaya. Mas'uulka ugu sarreeya gobolka Awdale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ku baaqay si degdeg ah loogu gurmado dadka iyo deegaanada ay abaartu haleeshay. Waxaana uu sheegay in waqti xadirkan xitaa goobihii waxbarashada ay u xidhmeen abaarta daraadeed. Waxaynu ogaanay xitaa iskuulada qaarkoodna u xidhmeen biyaraano ay ka biyo dhaamis deegaan caruurtii dhiganaysa iyo macallimiinteeda. amar heerkii hawbiya dhaamiyaan biyo ugu intay biyo waayeen tahay isaga yimaadaan abaartaas waxay u badan tahay xagga xeebaha oo gurme degdeg oo dhaqsaa u baahan waxa jira ceelal saacadihii ay ugu daraadeen fariistay waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlayna gudida abaaraha oo aanu leenahay waxaan u baahanahay qacan degdeg ah dhac isku inta birta loo soo sidoo ka soo baxtay waanu soo eegaynay waanu soo arkaynaa xaaladeedu way dhaafsiisan tahay SOS baan ku jiraa kalmad dowladda dadkaas u baahan yihiin calaf xoolaad iyo mid dad labadaba in la soo gaaro in biyo la soo gaaro kalmada weyn laakiin waxaan ku sugeynaa guddi abaaraha shirkayagan kaga dhawaaqayno abaarta baahsan ee haysta gobolka Awdal iyo waliba qaybo ka mid ah Saleel Axmed Cabd goobjoog TV Buurama.